iyo qisasi ambiyadii axaadiista laga qoray asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu meel kastaa iyo si kastaa oo aad noo daawanaysaan halkani waa telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland daawadayaal waxaad soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono islamarkaasna ku falanqayn doono doorashooyinkii ka dhacay dalka jamhuuriyadda somaliland ee isbarkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada jamhuuriyadda somaliland doorashooyinkaasi oo ahaa doorashooyinkii ugu horreeyey ee laba doorasho ee ka dhaca jamhuuriyadda somaliland islamarkaasna guud ahaanba ay u dareereen shacabka jamhuuriyadda somaliland 13-kii bishii May 2020 meel kasta iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan ku soo dhawaada falanqayntan kooban oonu kaga hadli doono arrimahaasi islamarkaasna ku qaadaa dhigi doono sidii shacabka jamhuuriyadda somaliland ay ugu soo bixeen doorashooyinkaasi sidii ay u codeeyeen sidii ay uga qayb qaateen iyo guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda somaliland sidaa dhexda ugu xidheen amniga iyo jiritaanka jamhuuriyadda somaliland iyagoo gacanna ku codeynayay gacanna qaranimada jamhuuriyadda somaliland ku difaacayay guud ahaanba daawadayaal meel kasta idin joogtaan saacadaha iyo waqhtiyada kala duwan ee soo socda waxa aanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimahaasi islamarkaasna aanu kaga hadli doono doorashooyinkii kala duwanaa ee isbarkanaa ee dalka ka dhacay waxaa igala qayb qaadanaya doodan oo ugu horeeya islamarkaasna barbarkayga midig fadhida khadra kaliil oo ah islamarkaasna ka mid ahayd ardaydii dhagaxtuurka 1980-kii dowladdii Ziyaad Barre kaga hortagtay islamarkaasna inay khadra kaliil waqti xaadirka wax ku nooshahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland sidoo kale daawadayaal waxaa qayb ka ah doodani xamse xaaji maxamed oo ah hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda alfa ahna dhalinyaro aqoonyahana oo soo saaray da'yar kala duwan oo aqoonyahana gaar ahaan jaamacadda alfa sidoo kale waxaa qayb ka ah doctor cabdixakiin saciid bustaale oo ka mid ah akaadamiyadda gob islamarkaasna ah nin dhalinyaro ah oo aqoonyahana guud ahaanba sidaasi ayaynu doodeena inagu socon doontaa oo aynu su-aalo kala duwan martida inay waqtigooga qaaliga ah inay noo soo huray aynu ku weydiin doonaa ugu horeynba inay dhinaca su-aalaha ayaynu gudageli doonaa su-aalo ay ka wada midaysan yihiin saddexdan mas-uul ee ila fadhiya islamarkaasna doodan aan kusoo casuumay ayaan weydiin doonaa ugu horeynba maxaa laga baran karaa khadray ee doorashooyin ka dhacay ee somaliland bismillaahi raxmaan raxiim tv-ga qaranka aada baan u salaamayaa iyo hawlwadeenadooda run ahaantii waxyaabo badan baa laga baran karaa oo ay tahay nabadgelyada iyo kalsoonida ay shacabku muujiyeen ay u muujiyeen inay qofkii iyagu doonayeen soo doortaan iyo iyada oo maaragtay dhalinyaro iyo waayeelba saqiir iyo kabiirba aday u soo baxeen oo ay waqti hore yimaadeen inay goobihii diyaar ku ahaadaan oo ay tahay wax badan oo dunida ka mida meelo badan oo dee haysta la aqoonsan yahay aanay ka dhicin ama dadkooda aanay sidaa maaragta ugu bislayn ayaa waxaa muujisay ama laga baran karaa dadka reer Soomaaliland siday u yihiin dad bisil oo maaragtay aqoon leh oo maxay tolay kala dambeyn iyo maaragtay tixgelin isku haya in ayay tahay waxyaalaha laga baran karo Soomaaliland oo dunida inteeda kale in meelo badani kaga dayan karaan ayaan aaminsanahay oon ku arkay xamse xaaji maxamed ugu horeynba doorashooyinkii ka dhacay jamhuuriyadda somaliland ee isbarkanaa ee golayaasha wakiiladii iyo ee deegaanka jamhuuriyadda somaliland maxaa laga baran karaa bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland barnaamijka quruxda badan leh uu soo qaban qaabiyey iyo saxafiga daadihiinaya khadar qule sidoo kale waxaa iyagana salaan qaaliya aanu diraya ka qaybgalayaasha barnaamijkan marwo khadra kaliil iyo doctor cabdixakiin su-aashaasi markaan usoo noqono doorashooyinka ka dhacay somaliland horta waa doorashooyin taariikhiya oo markii ugu horreysay weliba aynu qabano doorasho isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka oo markii hore la kala qaadi jiray aynu hal mar wada qabanayno
marka horta doorashadaasi iyadoo culayskeega iyo baaxadeeda iyo awooddeeda dhaqaaleba iska lahayd, haddana waxaynu u adeegnay oo aynu u samirnay in sidii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd aynu u qabno. Marka waxyaalaha aynu ka baran karno waxaa kamid a, kow, inagoo doorashada gelaynaa ilaalinta nabadgelyada. Marka waxaad arkaysaa dadku iyagoo safafka ku jira oo doorashooyinkii u dareeray oo kuyuga taagan, haddana inaan qof qof dagaalaya iyo qof qof colaadinaya aanad arkinin, bal waxaabaad arkaysaa iyagoo aada isku caawinaya oo isku tanaasulaya oo qofka weyn soo dhoweynaya oo iyagoo kala xisbiya oo kala aaraa duwan oo kala fikira haddana istaageeraya. Marka waxyaalaha laga baran karo doorashadaas waxay noqonaysaa in horta looga faa'iidaysto qaabka nabadgelyada ah ee ay u dhacday, isdhexgalka bulshada iyagoo kala aaraa duwan oo fikirkii ku kala duwan. Waxaa laga baran karaa iskutashiga oo inagoo aan cidinayna caawin oo waxay naga soo gaaray dalalka adduunyada ay isku koobnaayeenba, in haddana aynu isku tashanno labadaa doorasho inagoo u bareedhay aynu qabanay. Waxaynu ka baran karnaa samirkiiyo adkaysigoo waqtiyada dhaadheer ee kuyuga lagu jiray oo ilaa gobolka ugu dhacaya haddana, iyo sida dadkeena culayskaasi ay usoo food saartay. Marka waxyaalo fara badan ayaa laga baran karaa, waxaanay tahay runtii doorasho taariikhiya oo ay xukuumadda iyo xisbiyada iyo shacabka intuba ay ku ammaanayeen. Waa tahay aad u mahadsan tahay Xamse Xaaji Maxamed. Dr. Cabdixakiin Saciid Bustaale ayaan ku soo dhaweyn doonaa. Maxaa laga baran karaa doorashooyin ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliland? Aad iyo aad baad mahadsan tahay Khadar iyo walaalkii Xamse iyo Khatraba. Runtii doorashooyinka Soomaaliland u dhacay waxyaaba fara badan bay Soomaaliland gudaheeduna ay ka baran kartaa, international community ay ka baran karaan. Waxaa laga baran karaa dal aan la aqoonsanayn oo isku tashaday oo dhaqaalihiisii iyo ismaamulkiisii iyo hanaankiisii doorashada loo gelayayba qaran ahaan gacmahayga isku qabsaday. Waxaa laga baran karaa bulsho u bisil inay u dareeraan doorashooyin, islamarkaana ay doortaan matalayaashii rasmiga ahaa ee ku matalaya golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Waxaa laga baran karaa dal isagoo dadkiisa oo gacmahaysa haysta hay-adaha amniga, shacabkiisa, xilliyadii kaamiinka la gelayay, doodihii la gelayay, dadkii lasoo xulayay, nidaamkii loo xulayay, qawaaniintii, shuruucihii iyo xeerarkii kala duwanaa ee qaranka salka u ahaa u yaalay, inay sal u ahaayeen nidaamkii loo soo xulay murashaxiinta, inay sal u ahaayeen nidaamka loo doonayo in qaranka lagu metelo. Waxa aad iyo aad lagu farxo. Taasoo dhan waxay ku dhalatay waa adkaysiga iyo rajada ay shacabka reer Soomaaliland ku nool yihiin. Waxaan ku bogaadinaynaa runtii shacabka reer Soomaaliland iyo dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii koowaad ee doorasho dalka ka dhacday laba doorasho isi saaran oo dareemi karaysaan culayska leedahay, oo dareemi karaysaan dhaqaalaha laftiisa, oo markii koowaad Soomaaliland dhaqaale ahaan wixii dalku lahaa ee cashuurtii muwaadiniinta lagu bixiyey. Waxaana runtii laga dhaxli karaya, laga baran karaa sidii aanay khilaaf siyaasi u dhicin. Waxaan ogeyn doorashooyinkii kale ka horreeyey ee baarlamaankii ama deegaankii ka horreeyey kulama international community-gu ay dhaqaalo bixiyaan, waxaan arkaynay khilaafyo badan soo jiitama jadwalkaaga oo lagu cayimayo faragelin maamula ku haysata. Doorashadan waxaan odhan karna waa doorasho ka madax bannaan bay ahayd oo dadka laftoodu iyagu ay ahaayeen dadka adeegayaasha rasmiga ee qaranka difaacaya. Waa tahay aad u mahadsan tihiin sida quruxda badan su-aashaasi aad uga jawaabteen, isla markaasna aynu falanqaynay inagoo weli ku guda jirnaa barnaamijkeenan falanqaynta kooban ee kaga hadlano doorashooyinkii. Isagu nuucey ayay khatray bixin karaan doorashooyinka Soomaaliland ka dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta doorashooyinkeenan sawirkay bixinayaan waxa weeyaan inagoo ah wadan aan la aqoonsanayn oo dad aan beri hore intaan isku biirnay oo dee qaranimadeenii iyo dowladnimadeenii aynu meel kale la doonanay, haddana dee isku tashaday oo 30 sano oo maaragtay dee cunaha iyo lugahaba laynagaga duubnaa oo la leeyahay yacni dadkii ayn berigaa isku darsanay ay leeyihiin waa dad anaga naga mid a ama gobol anaga naga mid a, oo dee taasina ay tahay been iyo dee alla ka fogaansho ay ku nool yihiin oo riyo been ay tahay. Haddana waxyaalaha aynu maaragtay sawirka ay muujinaysaa waxa weeyaan iyada oo aanay adduunyadu waxba ayna siinin oo weli adduunyaduna ay u aaminsan tahay Soomaaliland inay weli qeyb Soomaaliya ka mida tahay, ina haddana inagii aynu ka maaranay gacan shisheeye oo maaragtay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi uu hirgeliyey inuu tuso adduunyada inaanu maaragtay iyadoo aynaan waxba helin inuu maaragtay aan doorashooyadeenii qabsan karno, taasoo marka laga eego dunida meel ay ka dhacday ay jirin in
xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka meel lagu wada doortay weli aanan arkin taariikhda aanan maqlin weli oo aniga tahay markii ugu horreysay marka wax weeyaan sawirkay muujinaysaa wax weeyaan in dadkani haddii weliba dee dunidu ay inoo soo jeesato oo aqoonsigeenii lixdankii layna aqoonsaday aynu haysano inaan tan weliba tu kasii qurux badan aynu samayn lahayn oo ay tahay maaragtay dee xaqeenaas dee la duudsiyey dunida ay maaragtay dee in eegayaan oo dee ma garanayo walaahi sababta ay dee maaragtay uga meeraysanayaan ay noo eegayaan laakiin sawirka imka muuqda waxaynu tusnay awoodda ay dadkeenu u leeyihiin inay maaragtay dad ismaamuli kara dad wax qabsan kara dad maaragtay dee dunida ay role model u noqdo oo maaragtay dunidu ay beri dhowtalo imika commissionkeen oo kale la yidhaahdo maxay tole ay naga amahdaan oo yidhaahdaan noo soo dira oo ay tababar siiyaan oo maaragtay ay wadamo badan oo aada u liito oon aanay ka dhicin maaragtay doorashooyin aanay ka dhicin inuu sawirka maanta aynu muujinay laynaga soo dalbado maaragtay commissionkeena iyo dadkeena maaragtay aqoonta lehe dee kasoo shaqeeya sida khibradooda dee looga faa'idaysto marka sawirkan wuxuu muujinayaa dadka reer Soomaaliland hadday tahay commissionkii hadday tahay xukuumaddii hadday tahay shacbigiiba inay yihiin dad maaragtay haddii dunidu inasoo eegto inay dunidu naga faa'idaysan karto marka sawirkaas ayaa maanta maaragtay dunidu arkaysayo inoo muuqda sidaan maanta dunidu ka wada hadlayso dhanna yani way u qaadan laayihiin waddan 30 sannadood lagu cunahayo lugaha lagaga laiskaga duubnaa oo haddana maanta dee iyadoon cidino waxba siin adduunyadiina aanay caawinin iyagu doorashooyinkii qabsaday waxaynu waxaa doorashooyinkana lacagta lagu qabtay waxaynu cashuurtii dadkeena laga qaadayay iyadoona meel kale waxba kasoo gelin islaantaere tamaandhada iibinaysa maxay toolay ninka yar maaragtay dee bagaashar meel ku haysta islaanta yar caanaha iibinaysa lacagtii laga qaadayay ayay maaragtay dowladdeeni maanta inoo kaydiso inoo markii hore waxyaabo yaroo kale oo aan fiicnayn ku bixi jiray maanta haddii maaragtay dunidu macaamil inala samaysana intan iyo inka badan maynu qabsan karnaa waxyaabo badan maynu qabsan karnaa marka sawir fiican ba ayaa maaragtay xamse xaji maxamed ee hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ah ee jaamacadda alfa marka laga hadlayo xamsow dhinaca guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda soomaaliland say ugu bislaadeen arrimaha doorashooyinka maalintii doorashadu dhacaysay shacabku safafka iyaga ismaamulayay iyagaa muxuu ahaa guud ahaanba qofkii culus iyo qofkii muxuu ahaa aada u daaweynba iyagaa ishabeynayay arrintaasi shacabku ay sameeyeen qaab noociyay usoo jeedin kartaa guud ahaanba shacabka soomaaliland walaal waxay muujinaysaa horta in dadkeenu ay yihiin dad marka horeba u bisil doorashooyinka doorashadani maaha tii ugu horreysay aynu qabanno laakiin waa tii ugu cusleyd ee aynu qabanno waa doorashadii 7-6 doorasho horenu soo qabannay laakiin tan waxa weyaan waa tii 7 waana doorasho isku sidkan oo markii ugu horreysay ay dadkeenu iyadoo baaxadda iyo culayskaa leh haddana ay galaan marka waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah iyadoo dadkeenu marka horeba aanay ku baraarugsanayn aanay una tababarnayn in laba doorasho oo isku sidkan ay hal mar wada galaan in markii ugu horreysay ay galaan dadka qaar ka mid waxaa laga yaabaa markii hore inay si kale u arkayan lakiin imika waxaa muuqata sidii quruxda badnayd ee dadku ay isku maamulayeen iyo contributionkii farax badnaa ay bixiyeen iyo sawiradii quruxda badnaa ee xataa warbaahinta caalamku ay ka hadashay ay ku tilmaamaysay sida doorashadaasi ay u dhacday iyo sida dadku maaragtay ay isku ixtiraamayeen ay isku soo dhoweynayeen ay isku dhexgelayeen ayay aada u cajiib ahayd waxa kale iyadana wax aada cajiib u ah sawirka ay arrintaasi bixinayso waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madane muuse biixi cabdi iyo xukuumaddiisuba waxay ku dhiiradeen in markii ugu horreysay taariikhda ay qabtaan doorasho culayskeega iyo baaxaddeeda leh oo dalalka adduunyada aanay naga taageerinay in ka badan $14 million oo dollar ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku bixiyeen doorashada si ay doorashadaasi u qabsami lahayd berigii horena waxaa dhici jirtay in lacag intaa ka yar ay dalalka adduunyadu ina siin jireen oo weliba ay nagu maamuli jireen marka waxyaalaha aynu ka baran karno waxaa ka mid a kow inaynu isku tashanay oo dhaqaalihii xukuumaddu kaydisay ay u isticmaashay inay doorashada ku qaban karto oo doorashadaasi si cadaalada oo xora oo xalaala ay u dhacday oo aad arkaysa sida dhammaan dadko dhan ay ugu wada qanacsayeen marka waxay muujinaysaa in somaliland ay
tusaale nool u noqon karta dalalka geeska Afrika iyo guud ahaan qaarada Afrika. Waxaan ka baran karnaa oo iyadana ay muujinaysaa sawir kale oo ah in dadkeenu isku tashan karaan oo sida imika xukuumaddu ay u isticmaashay inay dhaqaalihii iyadu ku bixiso oo dalalkii adduunyada aynu uga maarano oo doorashadaas iyadoo culayska leh haddana aynu laba doorasho oo isku sidkan intaynu qabano haddana doorashadii ugu nabadgelyada badnayd ay dhacdo. Marka arrin aad iyo aad sawir fiican u muujinaya xagga raayo-la'aanka ayuu noqonayaa. waa tahay xamse aad u maasan tahay dr abdulxakiin saciid bustaale ayaan kusoo dhaweyn doonaa marka laga hadlayo sawirka ay doorashadani bixinayso somaliland maxay ka baran kartaa runtii si guud haddaan uga hadlo sawirka doorashadaas ay bixinayso waxa weeye sawir aada qiimo weyn ugu sameeyey macnaha dimuqraadiyadu tahay wuxuu ka turjumayaa dad shacaba ama dad nool oo institution jira ama nation ku nool rajo islamarkaana leh hiigsi umadeed iyo meel hiigsanayaan sawirkaasi wuxuu soomaaliland soo jiidayaa sharaf fara badan wuxuu soo jiidaya dadiilo fara badan wuxuu soo jiidaya sawirkaasi sida warbaahinta caalamka qortay dalal fara badan oo adduunka ka mid ah inay soomaaliland kusoo dhiiran doonaan inay ka qayb qaataan arrimaha dhisidda dimuqraadiyadda inay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta ee maalgashiga inay ka qayb qaataan sidoo kale kobaca iyo ka qayb qaadashada dhismaha institutionada dowladda sidoo kale waxaanu ka baran karnaa in dadkeennu ay u bislaadeen nidaamka isdoorashada oo aanay suurtagal marnaba noqonayn in institution ed la doortay intay meel fadhiyaan ay ku haysan karaan nidaam ka baxsan nidaamkii lagu doortay waxa weeye kalsooni umadeed iyo shacab umadeed oo iyagu xaq u leh inay gacantooda wax ku dooran karaan taasi waa tasalka u ah inaynu ku ababno nidaam dimuqraasiya waata ay hooyooyinka inta faraha badan le cadceeda u taagnaayeen sidaa u dooran lahaayeen matalayaashoodii ay ku matalaa golayaasha waxaana kaloo ka baran karnaa in dadkeennu iyo dalkeenu oo isku tashaday dhaqaal ahaan ciidan ahaan amni ahaan xataa technicianiska shaqaynayay ay ahaayeen muwaadiniin reer somaliland ardaydeenna jaamacada ay ahaayeen oo aynaan u baahanba dad dibadda naga caawiya taasina waa guulaha waaweyn ee somaliland gaadhay soddonkaasina jirto waxaan rajeynaynaa insha allah in guulahay guulo ka badanba aynu gaadhi doono khadra shacabka somaliland markaan u nimaadno kale labadan doorasho ee isbarkan waxaa la moodayay in ay hal doorasho kala guudahaan shacabku ay galeen say ula qabsadeen iyo say muxuu ahaa u fahmeen iyo siday uga qayb qaateen shacabku maxay ka baran karaan labadan doorasho ee isbarkan waxay ka baran karaan labadan doorasho ee isbarkan waxyaalay ka baran karaan horta waa dee tusaale nool oo ay maaragtay sameeyeen oo ah in iyaga laftigoodii ay qayb ka noqdaan doorashada oo ay tahay in maaragtay dee iyagu is abaabuleen oo lays abaabulayo oo dee qolo walba ay leedahay bulshadii ay leeyihiin isa soo saarayeen iyagoo maaragtay qolo waliba dee mid walba xisbi saddexda xisbi mid walba dee qof kastaaba uu saddexda xisbi ay kala aaminsan yihiin inay meel haddana meel wada jeedeen meel ka wada codeynayeen mid walbaana uu maaragtay uu dee saameyntiisa iyo adkaysigeedaba uu lahaa marka waxyaalaha laga baran karaya dadku ka barteen waxa weeyaan inay dadkii isku soo dhawaadaan inay dadkii isku soo dhaweysay maaragtay doorashadani oo isbartay oo ay tahay maaragtay inay ay ogaadeen dadkan inay dad walaalaa yihiin dad maaragtay dee aan meel kala tegan yihiin oo kala dooranayo iyo ka maaragtay aan qofka saddexdan qofade yani iska rab taagan saddexda nin ee la dooranayaaba ay yihiin dad dee isku mid keliya ayaa laga bartay oo qof walba dee u fahansana waxay ku odhanayeen kii soo baxaaba waa keeni dee qofka weyn markaad weydiiso tira qofkan maxaad u dooranaysaa qofkana dooranaysa mid garasa haayo dee waa dad keeniyo kii soo baxaaba waa keeniyo bisayl yani waa dad u bislaaday marka taariikhda dib loogu noqdana dadkeena maaratay somaliland wixii la odhan jiray shanta soomaaliyeed dadkii raadin jiray ama dee hadday kenya ku nool yihiin dadka u dhaqdhaqaaqi jiray maata de haddayna in dadku afkaar xora ay helaan in maaragtay dee wax dooran karaan in wax diidi karaan dadka had iyo jeer ka iman jirtay waxa weyaan dadka reer somaliland ku nool marka waxa weeyaan barashadan ay dadkeenu u bislaadeen inay wax dooran karaan oy kana ridi karaan kana soo saari karaan waa wax marka horeba innaga inagu abuurnaa inagu jiray oo aan odhan karo dad u samaysan baabaynu nahayba inaynu maaragtay marka laga hadlayo taariikhiyana geedka hoostiisa ina dee laysku dooran jiray oo dee laysku ixtiraami jiray qofdee qof ka weyn yahay tanaasultay laysku tanaasulayay laysmaqlaayay waa waxaynu hiddo u lahayn oo maaragtay dadka reer somaliland
ay haydiin martid waxayeen ay istoorshadan iyo geedka de ma xal oran jiray gartaada ha tagin ha garta si akhristi marka inagu markeena horaba dad waxaan ahayn and honesty dad daacada oo in metalan in de ilaahayna ku xiran aamisan oo in maaragtay oranaysiin dadka reer Soomaaliland in cabsi inta badan waxaalaha inaga keenaya in maaragtay ismaamulno in tanaasul samayno wax weyn dad yiqiinta dadkeena ayaa ah wax la inagu soo barbaariyay oo day inagu abuuran oo ka cabsi badan bay inagu jira marka taasa maaragtay in sax keenisa inaynu noqono dad maaragtay in de wax weyn wax fiican samayn kara oo mar walba de doonaya inay maaragtay horumar gaadhaan in oo de imka marka deeqto Soomaaliland lixda sano bay jirtaa marka 30kii sano inuu ku jirnay hadii ay barigii aynu deesnaan maanta aynu nahay maynu haaneen hadii dadkeenu ay maaragtay aanay xornimadii aanay lumin waxaanu ahaan lahayn dad intan maanta aanu qabsanay wax ka sii badan qabsan lahaa oo maanta de dunida meelo badan oo inuu ka horeeyay ba jirto in xornimada ka hor helnay marka inaga xornimadeena maxaa saqiiriyay oo maaragtay digeeyay inaynu in layna doon doono imkiis doon doonino oo wanaageenin iyo doorashooyinkeenin iyo waxeenan maxaa lumiyey waxaa lumiyey taariikhdeenii aynu raadinaynay Soomaali weyn marka waxaan wax ka fiican maanu qabsan maanta wadamada loo soo shaqo tagay noqon lahay hadii maanta maalintii de lixdankii aynu dad gaar u taagan noqon lahayn si Jabuuti ba yeeshay sidee wadamadii kale ee aynu raadinaynay ay u yiraahdeen waxaanu ka midnahay Itoobiya aanu ka midnahay waxaanu ka midnahay Kenya aanu ka midnahay marka inaga maanta wanaageenan maanta dadku arkayaan haddii maanta maalintii lixdankii aynu ahaan lahayn dawladoodii haysto ha waxay ahaan lahayd maartid waa laynagu ma jiran lahaa Afrika wadamada hoggaaminayay noqon lahayn hoggaamiyeyaal dadka ugu hoggaaminta fiican bay noqon lahayn waa khatar aanay aad u maasan tahay Hamse Xaji Maxamed aan ku soo noqon doonaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashadani maxay uga dhigan tahay markii hore waxa la moodayay doorashooyin markay is barkanaayeen ee shacabku way fahmi lahayn inta badan waxaan ilaahay laba doorasho la galiya haddana markii doorashada si la galay way fududaato sidii la filimay noqon ee balka waraasa shacabku arkayeen walaal markii hore shacabku waxay u arkayeen inay tahay doorasho adag oo waliba aanay dadku u tababarnayn waniga ku sheegayo markii ugu horeysay bay ahayd ee doorashada isku sidkan aynu qabanno lixdii doorasho hore aynu soo qabanay lixdaba mid kasta gaar baa loo geliyay oo waxa weeyaan doorasho kasta gaarkayga u dhacaysay laakiin doorashadan waxa ahayd tii ugu horeysay ee la israacayo markii hore fikirka dadkeenu ay ka qabeen ama aragtida ay ka aaminsanayeen waxa ahayd in doorashadan ay noqon doonto doorasho adag oo dadkeenu aanay awood u lahayn inay ka qayb galaan oo waxyaalo fara badan oo khaladaad ay soo baxaan waxyaalahaas la muujinay laakiin markii doorashadaasi ay dhacday waxa soo baxday in doorashadii ugu fududeyd ay noqoto iyadoo xagga culayska dhaqaalaha markii la eegayo tii ugu cusleyd ah haddana xagga nabadgelyada tii ugu fududeyd noqotay xagga qabashada iyo dhicitaankeega tii ugu fududeyd bay haddana noqotay marka waxyaalaha imika dadkeenu ay ka baran karaan waxa ka mid ah in doorashooyinkii berigii hore muddo dhaafi jiray ee kulba mid la qaban jiray ee dhaqaalaha faraha badan la inagaga bixi jiray in intu hal mar la mideeyo dabadeedna sidaa fudud oo kale ay u dhici karto waxa kale dadku ka baran karaan inay ku baraarugsanaadaan in doorashooyinku ay hal mar sidoo kale israaci karaan oo imika waxa weeye dalalka Afrika oo kale markaad u fiirsato warbixinaha ka soo baxaya doorashadii ugu quruxda badnayd ee ka dhacday qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamay saddexdii doorasho ugu wanaagsanaa ee qaaradda Afrika ka dhacay ayaa lagu daray Soomaaliland macnaha waxay muujinaysaa doorashadaasi culayska ay lahayd iyo haddana sida ugu fudud oo quruxda badan leh ay u dhacday marka dadkeenu waxay ka baran karaan kharashaadkii iyo culayskii berigii hore inaga lumi jiray oo waxa weeyaan xilibanada iyo dadka tartamaya oo dhan dhaqaale ka luma marka intii laba doorasho saddex doorasho la kala geli lahaa in hal mar la israaciyo sida imika oo kale dhacday in dhaqaalihii faraha badnaa ee inagaga burburi jiray oo inoo safegaroobo oo waxa weeyaan hal mar oo ina dhaafa sida imika kale waxay ka baran karaan inay adduunyada ka maarano oo inagu sida imika baa aynu iskugu tashanay ee madaxweynaheena iyo xukuumadeena iyo xisbiyadeena iyo shacabkeena ay gacmaha isku qabsadeen aynu kuwa dambena sidaasoo kale aynu u qaban karno waxaanu ka baran karnaa in inagu doorashadii ku jirna nabadgelyadii ilaalina haddana oo haddana sidii aynu markii horeba walaalnimadii bulshada iyo isdhexgalkii iyo kala doonaashii fikirka haddana la ilaaliyo oo sidii quruxda badnayd u dhacsay warbaahinta caalamka ay uga warramaysay ay u dhacdo waa taamsa adoo maasan tahay abdu xakiin saciid bustaale ayaan ku soo dhaweyn doonaa dhinaca inay gudahaanba dalka Soomaaliland markii ay doorashadu ka dhacaysay warbaahin kala duwan oo caalamka joogtay warbaahintaasi u tabisay runtii waxyaabaha bucsadaaba ka mid ahayd oo
warbaahinta caalamku adduunka oo dhan bay u gudbinaysay. Websaajyada ugu waaweyn iyo telefishinada ugu waaweyn iyo jaraajada ugu waaweyn ee kasoo baxay adduunka oo dhani waxay mucjiso ku tilmaamayeen doorashada Soomaaliland ka dhacday, iyadoo xilliga lagu jiray xilli adag ay ahayd oo dhaqaalaha adduunka oo dhan baaba'ay oo xilligan COVID-19 uu saameyn ku yeeshay. Taasi waxay sababtay inay adduunkii oo dhan ay mucjiso ku noqoto. Warbaahin badan baa joogtay, ribootada inta faraha badan laga soo saaray iyo qoraalada laga soo qoray waxay noqdeen qaar sumcad weyn Soomaaliland u soo hoyda. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah waa ka go'naanshaha shacabka reer Soomaaliland, waa ka go'naanshaha xukuumadda Soomaaliland, waa ka go'naanshaha dadka xilka laga wareejinayo ay diyaarka u ahaayeen inay xilka wareejiyaan, dadkuna ay diyaar u ahaayeen inay bedelaan. Marka warbaahintu waxay mucjiso ku tilmaamaysay iyo sidoo kale ay u qaadanowa ku noqotay wadamo fara badan iyo warbaahin fara badan oo Soomaaliland maqli jirtay markay arkeen dadkii oo ku jira safafkii oo dadkii naafada ahaa, dadkii kaloo is ixtiraamaya, dadkii xisbiyada kala duwanaa, aragtiyii kala duwan la isdhaafsanayay. taas waxay noo sababtay noqoto arrin sawir weyn aada u qiimo badan oo Soomaaliland guul weyn u soo hooyay, caalamkuna wax fara badan oo tusaale ah u ka qaadan doono sida iminka daraasada ay ku dhigeen ay weliba researchka iminka u dambeeyey ee doorashada laga sameeyey ay ku tilmaameen doorashooyinkii ugu wanaagsanaa ka dhacay qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada Yurub qeyb ka mid aba. Wataay aad kan aad u maasan tahay. Khadra ayaan ku soo dhaweyn doonaa dhinaca beesha caalamka. Markan Khadra eegno doorashooyinkan Soomaaliland ka dhacay ee labada doorasho ay isbarkana farriin nuuceeya iyo cashar nuuceeya ayay u diri karaan ama ka qaadan karaan beesha caalamka? Run ahaantii beesha caalamku doortii intii ugu badnayd way noo yimaadeen, ilaa 100 kor joogayaalba ay noo yimid oo ka socday wadamada reer Yurub iyo Mareykan iyo qaaradda Afrika bay isugu jireen. Fariintay u diraysaana waxa weeyaan in la arkay dadka reer Soomaaliland inay yihiin dad maxay tole adkaysi leh, dad isku tashanaya iyagu oo maaragtay taladooda iyagu leh, go-aankooda iyagu leh, wax qabsanaya oo maaragtay aan dee cid kale waxba ka sugaynin, oo ay arkayaan de maanta beesha caalamku inay baahidii inagu aynu u qabnay islahaayeen, maadaama wadankani de wadan ka go-ay, wadan kale oo wadan ka go-ay uu yahay, inay de yacni idiin baahan yihiin. Marka maanta waxay arkeen inaanay dadka reer Soomaaliland u baahnayn maaragtay in iyaga gacan uga baahnayn, ay maanta iyagu ay noqon doonaan, ay rabaan in dadka reer Soomaaliland iyaga loo baahan doono, oo ay maaragtay ay arkeen oo ay tahayna in de dadkeenu ay iyaguna ay noqdaan dadmida, oo intan maanta halkan aan joogno inaan hore uga sii socono, oo maaragtay aynu tusnay mid kalena awoodeenina waanu tusnay beesha caalamka, awoodeenina waanu tusnay inagoo wadankeena siduu sheegayeen namadiinu sheegayeen in maaragtay de COVID-19 jiray oo duniduba kala xidhan tahay, cidde waxaynagu tartayna aanay jirin, waxaynu isticmaalnayna ay tahay de inaga maaragtay cashuurteeni isticmaalnay oo maaragtay lagu kharashgareeyey, oo inaan cidna maaragtay aynaan dee aynaan xusan, waayo haddii matalan beesha caalamka ay maanta waxay na siin lahayd, waxay noqon lahayd doorashadeeni mid faragelin ay nagu hayaan, oo dee wax noo yeedhiyaano, ay kolba wax noo sheegaano, maaragtay dee ay dadkeena geliyaan ina tusaan tashuusho kale nagu furilaan. Marka maanta waxaad arkaynay de beesha caalamka arkeen hadday tahay TV-gii qaranka oo saddexda xisbi qaran oo dad ayn la arkayay sida maanta warbaahinteenu ay u waday si doorashadu socoto, iyo sida maaragtay dadkeenu adkaysiga ugu lahaayeen iyada oo xanuunkaasina jiro, maxay tolay afartii habeenimo ay dadku fadhiyeen maaragtay kuyugii joogeen, ay dee waqtigeedii kale maaragtay ay gobolkii ugu dhacay. Run ahaantii dee beesha caalamku imika way arkeen awooddeeni waynu tusnay, marka in waxaa laga yaabay in iyagu imika wax badan inaga baran karaan oo ay inoo yimaadaan, oo aynu naga ka caawinay iyaga laftigooda aqoonta iyo khibradda aynu leenahay doorashooyinka iyo maaragtay siday adkaysiga u leeyihiin bulshadu si adkaysi u yeelan ula qabsatay. Khadra, aad u mahadsan tahay. Hamse Xaaji Maxamed oo iman doonaa dhinaca beesha caalamka inaku ku guda jirna.
goob joogayaal xamse aad u tiro badan ba somaliland yimid isla markaasna u yimid sidii ay doorashooyinkaasi ay u korjoogi lahaayeen isla markaasna ay u ogaan lahaayeen qaabka u dhacayaan iyadoo guud ahaanba shacabka somaliland ee markasta ay bisayl ay u yihiin sidii doorashooyinka jamhuuriyadda somaliland ka dhaca iyagu ay kuwo la qabsaday yihiin beesha caalamku cashar noocyo ka qaadan kartaa ama ay ka baran kartaa doorashooyinka dhacay somaliland horta waxaa kasoo qeyb galay oo goobjoogayaasha ay noo yimid ay ka badnaayeen boqol goobjoogay ka badnaayeen dalalka adduunyada inta oo weliba kuwa ugu waaweyn ugu tunka waaweyn bay ka socdeen waxaa ku jiray madaxweyneyaal hore waxaa ku jiray diblomaasiyiin sare waxaa ku jiray hogaamiyeyaal dalalkooga xataa doorashooyinka aynu qabanay qaban kari waayey ayaa ku jiray waxay markaa ay beesha caalamku ka baran kartaa in qaabka ay u dhacday doorashada somaliland ay cashar wanaagsan ay ka qaataan waxaa jira macadka la yidhaahdo maxadka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaaradda afrika ayaa sanadkan horaantiisii wuxuu soo saaray in 26 dal oo qaaradda afrika ku yaala ay doorashooyin sanadkan gelayaan iskijuwalkoogiina uu soo saaray somaliland liiska 26 dala waxay kaga jirtay kaalinta 22aad waxaa u qorshaysnayd in doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku ay dhacaan bisha may sida iskijuwalka ugu taala marka xilligii loogu talagala bay ku dhaceen warbixin bay soo saareen markii doorashadaasi dhacday waxyaalaha aadka cajiibka waxaa ka mid a in warbixinta ay soo saareen soomaaliya oo kale waxaa ku jirta in bishii february ay doorashadooda madaxtooyadu dhacdo may qabsoomin oo ay ku fashilmeen waxa markaa aada u cajiiba warbixintaasi markii ay soo baxday waxay sheegtay in doorashada somalilan ay beesha caalamku wax badan ka baran karto waxyaalaha markaa ay ka baran karto waxaa kamid a kow in doorashada xilliga loogu talagalay lagu qaban karo waxaa kamid a in dhaqaalaha ay xukuumadda markaa xilligaa talada haysa ay ugu talagashay doorashada iyagoo dalalka caalamka aan waxba weydiisan inay ka go'naato ay meel dhigto taasoo dowladda somalilandna ay dhaqaalaha 75% ilaa 80% inta u dhexaysa ay iyadoo ka fargaraysay oo weliba madaxweyneho arrintaasi aad iyo aada ugu ammaanan yahay go-aan geesinimolo uu qaatayna ay ahayd waxyaalaha ay ka baran karta waxaa ka mid a in sumcaddeenna iyo imageka beesha caalamka ay somalilan ku leedahay uu kor u kacay waxaa ka baran kartaa in albaab cusub ay inoo furi karto oo macaamilka adduunyada aynu la yeelanayna isbeddel weyne uu ku yimi waxaynu ka baran karnaa in dadkeenna iyo dowladdeenna iyo xukuumaddeenna iyo shicibkeenna oo isku tashaday ay hal go-aana oo mida qaateen oo ah in doorashadaasi nabadgeliya oo qurux badan ay u dhacdo marka arrin aada iyo aada beesha caalamku ay u majaaratay oo weliba ay soo jeediyeen in somalilan wax badan laga barto ayaa laga baran karaa wata abdixakiin saciid bustaale ayaan kasoo dhaweyn doonaa beesha caalamka oo kale casharka ka baran karto iyo communikega ay soo saareen beesha caalamka ee ku saabsanaa somalilan waxyaabay ku arkeen maxaa ka mid ahaa runtii dee aad baad maadsan tahay su-aashaas oo su-aal aada u muhiima dadkeena inaan aada ugu sheegnay muhiim tahay beesha caalamku wufuudii ugu faraha badnayd iyo observationkii iyo dad nala joogay badna goobjogayaasha ahaa waxay ka kala socdeen wadamada ugu waaweyn adduunka ka mid a maraykanka ka socdeen dowlmaasiin saraa ku jiray madaxweyneyaal horaa ku jiray qaaradda afrika ku jirtay wadamada aynu jaarka nahay baa ku jiray dhammaantood dadkaasi waxay goobjoog ka ahaayeen nidaamka doorashada somaliya dhacayso beesha caalamku marka koowaad waa hal xidhaalo ku taagan wey dal aan la aqoonsanayn oo dhaqaalihiisii iyo isku tashaday dadkiisiina isku tashadeen doorasho ay gelayaan waxa weeye waxay u ka baranayaan inay yihiin dad la hakraday oo aan xuquuqdooda ay adduunka ku lahayn aan la siinin taasi waxay sababaysaa inay dalal fara badan ay kasoo saareen daraasado fara badan oo ay kusoo tilmaameen inay tahay ilays dimuqraadiyadeed oo bariga afrika ka ifaya iyagoo tusaale usoo qaadanaya wadamo badan oo geeska afrika ka taagan oo afrika ka mid ah oo arkaya inay dimuqraadiyaddu ay somaliland caqabad ka tahay waxaa kaloo laga baran karaa in dadka somaliland ay yihiin dad bisayl siyaasiya qaba oo dhaqaalahooga iyo amnigooda iyo iskutashigooda iyo wuxoogaasoo dhan iyaga gacantooda ay tirada ugu jirto oo aan la faragelin karin maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaa kale oo daraasada intii u dambeysay laga soo saaray ka mid ahaa in ay ku tilmaameen warbixinaha ay soo saarayeen in somalilan ay xaq u leedahay inay adduunku u aqoonsado ka garaabaan damacooga iyo rajadooda iyagoo ku ixtiraamaya nidaamkii ay ku dhisan tahay qaaradda afrika ama african union charter of african union oo ay sal u ahayd in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga ah ee ka dhisan afrika somalilan qadiyadeedaasi iyo doorashooyinkeedaasi waxay runtii caqabad weyn ku noqonayaan oo su-aal saaran ay ku tahay african union si ay uga jawaabaan rabitaanka rasmiga ee shacabka reer somalilan taasina waatayna doonayno inaan ku kasbanno dad fara badan iyo wadamo waaweyn oo fara badan oo caalamka ka mid a si ay noogala qeyb qaataan halganka ay shacabka reer somalilan ugu jiraan qadiyadooda iyo iibgeynta qarankooda
وتهي عبد الحكيم سعيد بستاليات بدون ما سنتهي خضر كليل سؤال العرب وضيع نسيب كذا دب كوسون غطي وتي هايد وربهنت دولة سيدي أو قريب قاضي أما دور كل هايد من عيور لها صدر حزب سومالي لان سيدي حزب كستوسو بندق سمارنتيسا يوجد هم ب أن يضعوا أنبا حزب يبا أن هو رلبا لوجه نسي من عدور شو إنك حزب كستمر كوه الله أي سو بندق سي أما وقريب قاضي نسي دور انتقالي بوربهنت دور دكولا هذا تهي عدي يتي فيكي بسم الله أرتا إن وحيلها أني سوتش تبي كم إذا هيد أو هيد يعني تي في قرنك يراديو هرجيس بقى إن سيد وقائب قادين إن سناشية حاجة ماركتي إن ورباهين تعب باهين إن حسبية دو مركي ماركتي دور شو مركي أولاله يو إن معلوم والبدء إن قلادة أولى سي سكوميدو سمن أي لو وده فنتي إن ددوينو هنا وايد درامين روحانتي إنو تيفيق قرنكو أنا وشاقين إنو كليا حسبيق ده تلادة هيا محافظ كا لأركي أي دادكو داد بادان عيد دارن دادكو بادان كيسو أي درامين إن تيفيق قرنكا إن واحياليه أي كهال ليين أو الأليه يكو ليينيين حسبيق ده معاردكي إنو سي توصا لوسو قدبيني وحيالها دادكو إنو كبرا روغين بكامي داي oo ay la yaabeen inay yiraahdeen in aaday macalin markii hore waxa haysteen in tiifiga qaranku adeegayo kaliya in xukuumada iyo xisbigiisa ayay u haysteen laakiin markii dambe waxay ogaadeen ay arkeen in saddexda xisbi in ololahooda iyo hadaladooda ay ku muujinayaan in siday demartay u qaa in ololahooda u muujin lahayn iyo siday taageerayaashu u la hadlayaan in sideedii aad ku soo loo soo bandhigo oo midna laga reebeyn midna laga jareyno wuxuu halka ka lahaa in dhaliil ahaa iyo wax kasta laga soo deynay waxay ku noqotay dadkeenii ma aragtay waxay ay ku farxaano ay arkeen de in si cadaalada oo loo sameeyo TV qaranka uu yahay waxa in iyo radio guba uu yahay wax shacabka Soomaaliland uu leeyahay aanu xisbi gaar u lahayn ama xukuumad aanu gaar u lahayn ay tahay in cashuurti dadka qalbki laga soo iibiyo saddexda xisbina si siman ay ma aragtay u hal in looga soo deynay marka run ahaantii waxyaalaha ku soo kordhay ba kamid ay haday tahay ma in tijraaidkii oo si joogto ah in ugu soo baxayeen qolo walba maalinteeda labadii cisheen xisbi waliba u lahaa waxay waxyaalaha ay haddana ku baraarugeen dadkeenu ay aad u la dhaceen bay ay kamid ay wad meeqleysay iyagoo leh oo waxaan ku waydiiyey TV-ga qaranka iyo radio argisaba in xisbiyadii mucaaradku wixii ay ilhaayeen dhaliila ayay ka soo deynayeen maxaa marka deeta waxa halka waxa ka yimid isfahan badan oo ah in wax badani inoo kordheen oo ah ma aragtay in the system law isticmaalo hantidi in maaragtay in dawladda dad qaran kulaha shacab kulaha in system law isticmaaliyo looga faa'iideeyo labada qoloba in saddexda in xisbiba waa hagaag khadra aad wad waasan tahay xamse xaj maxamed oo soo dhaweyn doona in intii xamse uu ololaha socday gudahaanba shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa u dhagtaagayeen qaabku socdo iyadoo lix isha ahayd isla markaas xisbi kastaaba laba isha u lahaa dhinaca warbaahinta dawladda aynu qodobkeenta aynu muhaane ka hadlayna u yahay idaacaddii iyo telefishinkii door intee leeg ayuu ka ciyaaray soo gudbinta asxaabta qaranka iyo dhinaca ololaha ololaha muuqatay warbaahinta dawladda hadday tahay telefishinka qaranka iyo hadii ay tahay idaacadda radio Hargeysaba si qurux badan oo waliba cadaalada ku dheehan tahay ayay uga qayb qaateen barnaamijka ololaha waxa muuqanaysay waqtigii ololuhu uu socday ee kampaynka lagu jiray in si siman oo waqti isku mid ah la siinayay dhammaan xubnaha tartamayay waxyaalaha aadka cajiibka ah ee warbaahinta dawladda aad iyo aad loogu ammaaniyay waxa kamid ahaa in xubnaha axsaabta mucaaradka ah oo kale iyagoo dhaliishii xukuumadda sheegaya oo liba si adag u dhaliilaya haddana hadalkooda aan waxba laga jirin oo si toosa ay u sheegayeen waxa kamid ahaa dadka oo markii hore fikirkii ay qabeen sidii berigii hore dhici jirtay in xukuumadeenii hore inta badan warbaahinta dawladda si aan markii hore looga baranba imika wax waliba isku bedeleen oo wax dhacday berigaasi musharax xisbi mucaarada ka socda oo 5 daqiiqo la siiyey iyo musharax muxaafida oo 20 daqiiqo la siiyey iminka taasi may dhaceen waxyaalaha meesha ka baxay bay ahayd si siman bay u socotay berigaa hore xataa waxa la jirjiray mararka qaarkood
in qofka mucaaradka dhaliyasha dowladda uu jeedinaya la gooyo iminka dhaliyashii oo si toos soo socota ayaa la sii deynaya. Marka waa horumar aynu samaynay, waa arrin xukuumadda iyo weliba wasaaradda warfaafinta ay si qurux badan runtii xil weyn iskaga saareen. Marka waa waxyaalaha laga baran kara ayay ka mid tahay doorashooyinka qaaradda Afrika ka dhacaya oo waxa weeye xataa warbaahinta dowladdu way yar tahay ama waa fara ku tiris in la helo xukuumad intay xisbiya la tartamaan doorasho qabanaysa oo qaaradda Afrika ku taala oo haddana TV-ga iyo warbaahintii dowladda ay axsaabta mucaaradku la adeegsadaan barnaamij iyo war iyo xataa dhaliil midna kama dhacda qaaradda Afrika. Laakiin waxyaalaha Somaliland ay gaarka u tahay ee warbaahinta caalamkuna ay xuseen ayay ka mid ahayd in Somaliland axsaabta mucaaradka iyo muxaafidku ay si siman u geliyeen. Marka waxyaalaha aadka u qurux badan ee soo jiitay ee weliba sawirka quruxda badan la dalahaan inaga bixiyey ayay ka mid ahayd, waana tallaabo cusub oo markii hore aan dhici jirin laakiin iminka aynu qaadnay oo aynu xukuumaddana ku ammaanayno axsaabta mucaaradkana roolkii ay ku lahaayeen iyaguna ay ka qaateen. Marka sawir aad u qurux badan ayay runtii muujinaysaa. Waa taa Hamse Xaaji Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo Cabdixiniin Siid Bustaale ayaan isagana ku soo dhaweyn doonaa warbaahinta dowladda, door intee le'eg bay ka ciyaartay ololihii iyo dhinacii doorashooyinka? Runtii waxaan ku ammaanayaa wasaaradda warfaafinta iyo siyaasadda guud ee qaranka Soomaaliland ee uu madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ku hoggaaminayo in loo sinaado warbaahinta dowladda. Way muuqatay xisbi kasta iyo murashax kasta xilligiisa ololaha TV-ga qaranka haddii raad horgeyso noqoto dhammaantood way u sinaayeen, xataa doodahooga iyo barnaamijyadii ka iibinayaan bulshada, iyagoo xataa xisbiya mucaarida oo dood iyo mucaaradada ay dowladda u jeedinayaanba si sharciya iyo si nidaamisan bay uga soo deynay TV-ga qaranka. Taasina waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda qaranka xukuumadda Soomaaliland. Sideedaba warbaahintu inay noqoto warbaahin dadka u dhaxaysa waa mid ka mid a siyaasadaha aan doonayno inaan institutionadan ku dhisno. Waxaana ka muuqatay dhammaan qoraaladii iyo riboodadii iyo warbixinaha ay soo daayeen international community-ga qaybtiina gala joogtay, iyagoo si cad u sheegay in warbaahinta dowladda si siman ay u isticmaalayaan saddexda xisbi ee tartamay. Aad u mahadsan tahay Cabdixiniin Siid Bustaale. Guud ahaanba daawadayaasha kala duwan khadadka telefoonada ayay iyaguna inay nagala qayb qaadan karaan oo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee daawanaya falanqayntani aanu kaga falanqaynano islamarkaas aanu kaga hadlano doorashooyinkii ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Muwaadin kasta oo soo hadlaya waxaan ka codsanaynaa in uu guud ahaanba inay fikirkiisa ka dhiibto qaabkii uu codka u dhiibtay iyo sidii uu arkay muxuu ahaa doorashooyinkaasi sida u dhaceen. Muwaadin baa tahay daawade, fikirkaaga oo xor ah waad dhiiban kartaa, waxaana u dhiiban kartaa si wanaagsan oo saliima, isla markaasna waxaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaa adiga oo waan filayo in daawadayaal badan ay soo daawadeen su-aalihii kala duwanaa ee aan weydiiyey martida qaaliga ah ee galad qayb gashay muxuu ahaa barnaamijka. Dhinaca khadadka telefoonada, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaah. Walaalo, telefishinkii qaranka ayaad soo gashay barnaamij falanqaynta aan ku falanqaynayno doorashooyinkii dalka dhacay, magacaaga iyo halka ka soo hadlaso. Xiraawr baad ka soo hadlasaa? Moolidow, seed u aragtay doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacay? Wallahi doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacay si fiican ayaan u arkaa, si guulaan u arkaa, si fiican bay noogu dhammaadeen oo nabadgelyo leh. Laakiin waxaan su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo martida kula joogta amase qolada dooda aad weydiinaysay wax waayahay. Su-aashaydaa saddex lood qofba ee kula fadhiyaaba in mid walba su-aashiisa gaarka ah uu kaga jawaabaan rabaa. Way ku maqlayaan? Way, marka waxaan doonayay labada xisbi qaran maxaa mucaaradka ah, waxaad moodaa maanta in arrin u qarsoonad ay soo baxday, maxaad laga faa'iidi doonaa amase maxaad u aragtaan arrinta iyaga u qarsoonayd ee hadda ay qarxiyeen? Waagagaad uu mahadsantahay, walaal uu mahadsantahay. Cabdixakiin Siid Bustaale ayaan ku soo dhaweyn doonaa, ku horeyn doonaa. Cabdixakiinow, muwaadinkaasi su-aashiina weydiiyey waad arkaysaa, waanad maqlaysay. Wax weyn maaha haddii laba xisbi ay iyagu isku tagaan oo yidhaahdaan waanu samaynaynaa midow, talana maaha markii ugu horreysay ee Soomaaliland ka dhacdo 2005 bay ka dhacday oo xilligii dowladdii Daahir Riyaale oo kale ay ka dhacday oo xisbiyadu ay haysteen majoritiba muxuu ahaa spiikarka golaha baarlamaanka ama gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka. Arrintaasi saad aragtaa? Runtii aad baan u hambalyeynayaa dhammaan doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacday, xildhibaanada soo baxayna waan hambalyeynayaa saddexda xisbiba. Arrinta labada xisbi ee xulufada ay sameynayaan alliance-ka ay sameynayaan waxay ka midoobi karaan iyagoo ah runtii laba xisbiyo kale madax bannaan
sida institution kama xeen marfuudin oo qorayo een hadii ay kimid oo bayaan shir gudoonka sharciyan waxa fiican marka golaha la joogo inay ku doodaan doodana ku dhiibtaan een wixii dibada ka baxsan hadii xugudoon ama shir gudoon lagu doorto meel ka baxsan golaha sharci dejintana waxaan ugu noqonaysaa een nidaamka sharciga oo dhinac marsan tahay een haday ka heshiinayaan cidda ay koalishan kala sameeyayna nidaamka sharciga ee dastuurka Soomaaliland wax ku qaba inay ku ina wadaagi karaan iyagoo kala madax bannaan afkaartooda siyaasiga een waan runtii aan baleeynaayo de aragtida siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa sida la isku xulfaysanayaana iyo sida kale la isku kaashanayaana waxa muhiim ah in la waafajiyo nidaamka sharci qaranka uu yaalo xamsi een waxa weey maqlisan filay su'aashii in soo weydiin wadankaas ha si fiican moolid buu haban filay in kan soo weydiin moolid buu xaraa ka soo halay een horta isbahaysi ay sameysteen xisaabta mucaarad kuma aha markii ugu horeysay 2015 bay dhacday in xisbiga kulmiyay xisbiga uu cid ay midoobaan tanatiyo kale ay la mitay laakiin waxa weey horta mid baan doonayaa inaan kala argareeyo in xisaabta mucaaradku ay iskaashi sameeyaan xilligan oo ay dhahdaan waan midoobina sharci maaha sharciga meel la kagama taalo marka arrin sharci maaha laakiin waa arrin is-afkarad iyo heshiis iyaga dhexdooda oo ay doonayaan in ama shir gudoonka ama matalan xubnaha golayaasha deegaanada dalka oo kale ay ku hantiyaan arrintaasi laakiin meesha ay ka hirgeli kartaa waa marka ay golaha tagaan laakiin inta ka horeysa wixii ka baxsan ee bannaanka ka dhaca ama laga arkaa wuxuu noqonayaa nidaam sharci darra marka waa arrin annagoo ku ixtiraamayna axsaabta aragtidooda iyo qaabkay wada wadaan haddana waa arrin u baahan in la waafajiyo sharciyadii dalka oo aan laga xadgudbin oo aan taasi laga tallaabsanin marka aragtidooda xaq bay u leeyihiin way israaci karaan laakiin oo way heshiin karaan oo isafkarad way samayn karaan laakiin wax sharciga dalka ka baxsan oo dee meel kale la iska taagi karo in aanay ku kicin unbaan waxaad markaad leedahay sharciga way baalmarsan tahay ma waxaad uga jeedaa dibadda kuma soo dooran karaan waxba ee golaha dhexdiisa horta wixii dee doorashadu waxay ka dhacdaa golaha dhexdiisa ka dhacdaa haddii noqoto tan golayaasha deegaanka ee maayarado ay kusoo baxayaan iyo haddii ay tahay tashir gudoonkaba golaha dhexdiisay ka dhacdaa haddii taasina de koram iyo kalfadhigay ku buuxsantaa marka taa in waqtigeyga kolley lala sugo oo xilligaa unbay dhici doontaa laakiin intaa wixii ka baxsana bannaanka ka dhaca oo sida daymanka waqtiyada qaarkood aad maqlaysoo kale xilliga waxa iyo waxaasa dhacaya taasi meelna sharciga kagama taaloaad umaadsan tahay khatro kale baan kusoo dhaweyn doonaa waad maqlaysay muwaadinka soo weydiiyey su-aasha maxaad kaga jawaabsaa mawliid buu inanku ahaa xare awr kasoo hadlayay run ahaantii horta de dareenka deg deg baa horta loo ayn dadku arkeen sidaa imika ininkaasu sheegayo dad badan baa u dareemay dadkawaa runtiisa waayo dadka hadalkooda iyo de siday u soo baraarugeen ayaa maaragtay waxay ku noqotay si kadisa oo waayo waxa weyaan imika iyo doorashooyinkii hore berigaa hore iyo tan imika isku mid maaha tani si qurux badan baa u dhacday wax khilaafahoo maaragtay xisbigan muxaafidka ah iyo labadan xisbii ka dhex taagnaana ma jirin markaas anigu run ahaantii waxaan u arkaa arrin lagu degdegay oo ay ahayd in maadaama wixii wax qurux badan noogu dhaceen adduunyadiina soo eegiso in maaragtay de wax aan sharciga waafaqsanaynoo ka horumarsan in lasoo dhigo runtii waxaan u arkaa arrin degdegeeda leh laakiin xaq bay u leeyihiin inay maaragtay de is-xulufaystaan xaq bay u leeyihiin waanay samayn karaan laakiin xilligan ma loo baahnay waayo dadku way faraxsanaayeen wax fiican bay noo qabsoomay doorashadii si nabadgeliya inoogu dhacday dadkeenii oo de maaragtay hore loo lahaa maaragtay tii madaxtooyada ayaa yacni yar kala fogeysay imika waxaad moodaysa dadkiina aad ay isku soo dhawaadeen oo dee si fiican ay wax inoogu qabsameen marka imika waxaad moodaa dad kale oo maaragtay daaha dabadiisa fadhiyay in aad ka dareemayso dee hadallada iyo sida maaragtay dee nimanka hadlaya inay rag cadhaysan oo kale inay maaragtay meesha kasoo dhex baxeen baad moodaa oo ay waxaan la filayn oo kale marka run ahaantii arrinkaasi arrin xilligan oo dunidu si fiican inoo soo eegeyso oo wax khilaafo inaga dhexeeyaa jirin oo la arkayay dee xusbi xaakinkiina inaanu olilihiisii wax kharasha aanu gelinoonu dee la dagaal gelin labadii maaratayna awood samaynin oo dee ay ahaydun si siman ood arkaysa dee in xisbigii ay ahayd muxaafidka inuu dee ka hormaro isagu dee tab iyo xela siduu doonaha ku keene ay ahayd inuu dee majoritiga yeesho haddana dee muu samaynin
waxaad arkaysay in loo sinaa wax kasta oo aan dee faragelin madaxweynuhu aanu ku samaynin, marka arintaasi waa arin dadkii runtii ka yaranixiyey oo ay nagu noqotay wax dee soo booday oo aan la filaynin. Waxay idina cagta u yara dhigaan oo markii waqtigeeda gaadho dabeetana ay dee bilaabaan bay ahayd. Laakiin imika waxaad moodaa in arrinkaasi uu degdeg ku yimide. Waagaa Khadri, aad umahadsan tahay. Khadadka telefoonada iyo dadweynaha kala duwan ee khadka ku jira oo iyagu qayb ka ah barnaamijkeenan, isla markaasna aan filayo intii ugu badnayd inay daawanayeen doodeena waxay ku saabsanayd. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, telefishinka iska gaabi, codku usoo noqonayaa. San isku maqalno magacaaga iyo halkaad joogto. Waan kaa qaadna walaal, magacaaga iyo halkaad joogto. Xaafadda calaamada. Ay walaal, waa daawanaysaan umalaynayaa barnaamijka. Haa walaal, waa daawanayaa si wacan. Haye dhammaantiin Khadra iyo inta kaleba aad baan salaamayaa dhakhtarkaba. Way walaal, waxa imika ka dhacay dalkeena doorashooyin. Wayay alxamdulilah, ilaahay baa nabadii noogu dhameeyey. Waana soo dhaweynaynaa sidii wanaagsanadu mutabixi agdi u qabtay doorashada. Haye waxa su-aashaydu waxa weeyaan 82 hablood ayaa maxay isku soo sharaxay golaha deegaankii baarlamaankaba. Way laba hablood oo qulaatay mooyaane dhammaan intii kala dhigi 20 hablooda kale ee way dhaceen. Haye marka maxaad leedahay, waxaan weydiinayaa qolooyinkan sababta yacnihii dumarka dib loogu dhigay ee loo leeyahay yacnihii dee ragga mudan iyo ragga dee yacnihii wax soo ridi karaya iyo dib loogu dhigaya. Ama maxaa sababa koleyna haweenku inay soo bixi waayaan oo kale? Ay soo bixi waayaan, haa dabcan. Waad mahadsanta walaal, aad mahadsanta Shukri. Waagaag Shukri, waxay kasoo hadlaysay xaafadda calaamada ee magaalada Hargeysa. Ninci haweenka maradaad Khadra inagala joogto, adaan kugu horeysiin doonaa ka waran fikirka ay soo jeedisay L3, maxaa soo haweenka ku dhacay inay soo bixi waayaan, caqabada hortaagan maxaa kamid ah? Shukri, aad bay umahadsan tahay. Runtii arrinkaasi waa arrin aan aad iyo aad uga xumahay. Horta run ahaantii anigu dee waxaan ahaa haweenka had iyo jeer u ololeeya sidii haweenku talada dalka uga qayb qaadan lahaayeen. Waana nasiib darro nagu dhacday oo ay ka timid uun, waayo markii hore waxaa laislahaa dee kootaha loo xidho. Waana la arkaya runtii dee ina maaragtay dumarku markii lalaa kootaha loo xidho waxaa la arkayay inaanay dumarku kusoo bixi karin doorashooyinkan. Laakiin caqabada ugu horeysa waxaa keenay horta golayahan iminka la bedelayo ayaa diiday in dumarka koota loo xidho oo iyagu gudahooda ay ka tartamaan. Markaa rajaylaa run ahaantii iminkana caqabada ugu weynee keentay waxa weeyaan tirahaana waa laga badnaa, meeshana rag baa dee is haysta oo dee is eryanayey. Marka arinta ragga oo dee maaragta iyagu isku eryanayey reer ahaan marka leego runta marka laga hadlo waxa la isku dooranayay reer ahaan oo reerka nimadaas ayaa keento wuxuu ku leeyay isagoo nin taagan yahay baanu naag dooranaa. Marka halka ay dumarku ka jabeen ee u waayeen inay kasoo baxaan waa arinta qabiilka iyo reerka. Waa hagaag Khadra, aad umahadsan tahay. Waqtiga oo kooban awgeed adiga dadweynaha iguna khadka ku jira Xamse ayaan siin doonaa inay laba minir ay kusoo koobi. Xamse, waqtigana waan ka faa'iideysan doonaa su-aashaasi intaasina weydiisay caqabadaha oo haweenka hortaagan maxaa kamid ah? Su-aasha ay ina weydiisay Shukri, dumarka horta caqabada fara badan baa haystaan. Waxa weeyaan dumar fara badanna way sharaxnaayeen. Ilaa 3 xildhibaan oo golayaasha deegaankaaba soo baxay 2022 xildhibaan ee golaha deegaanka, dumar weliba cadcadaayo aad markii hore looma jirin wax dayna oo aqoon lahaa weliba karti lahaa, weliba rag fara badan ka aqoon badnaa ka karti badnaa baa hadhay oo dhacay. Dhowr arrimood buu halkeeni karo. Waxaa ka mid a kow, horta arrinka dhaqanka oo sidaa Khadriba sheegtay, raggii inta badan laga yaro doorbiday kaas waa qodob. Qodobka labaad, xagga kaambeynka waxaad odhan kartaa dumarka kaambeynkoogu mid habaysan oo organise garaysan muu ahayn. Marka waxyaalo fara badan oo dabriyokaasi ka mid a ayaa jirayo xaggii dhexgalkii ragga iyo bulshadii arrimaha. Waxaa ka mid a dumarka laftooda oo iyagu majoritiga bulshada ah oo haddana iyaga laftooda aan isku kalsoonino, aan taageeriyo kalsooni aan isa siinino, iyaga laftooda aan isdooraninin. Laakiin waxaad arkaysaa intaasoo dumaroo fara badan oo haddana rag kale u codeynaysa. Marka arrimahaasadigoo soo koobaya, runtii waa su-aal aad u wanaagsan oo muhiim walba in si fiican loo jawaabay tahay. Arrintaa dumarka ku dhacday waa mid dhaqan baa ka mida, dhaqaalaha ka mida,
fahamka siyaasiga kamida iyo bulshadeena iyo waliba dadka inta faraha badan leh ama haweenka noqoto oo aan organize kareysnayn iyaga laftooda hadday tashan lahaayeen oo ishabeyn lahaayeen oo organization samaysan lahaayeen oo ay ku xisaabtami lahaayeen cidda la soo baxayaan waxay heli lahaayeen awooddooda inay muujiyaan marka mushkiladda ugu weyn waa taa dhaqanka ugu weyn iyo taa siyaasadda taa dhaqaalaha kamida iyo bulshadeena lafteeda oo iyaga kaalintooda ay ka maqan tahay sax waa agaag inay khadadka dhinaca telefoonada ayaynu iyo dadku aad ugu badan yihiin naga raali ahaada waan leenahay barnaamijku aad u koobnaa hal iyo laba su-aal iyo wixii ay guud ahaanba martidu ay kusoo gebagabinayaan waa maxay fariinta shacabka somaliland udirasaan ugu dambeyn quruuxdii badnayd ee doorashadii ka dhacday somaliland u qeyb qaateen khadraan ku wareysiinayaa adigo oo waqtiga welibana khadra ay soo koobaya daqiiqada kadib shacbi reer somaliland waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay guul fiican baa wax fiican baad samayseen oo waxaad muujiseen karti waxaad muujiseen maaragtay awoodda aynu leenahay markay ummaddu tashato ayaad muujiseen hambalya baan leeyahay waxaa kaloon halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto caawa qaranimadeeni waad arkaysaan halkay maanta marayso markaa tusaale fiican baynu adduunka iyo afrikaba u noqonay waxaa laynaga rabaa inaynu maaragtay warxumatashiilka iyo dadka maaragtay dee hadallada kutiri kuteenta ayo dhinaca qabiilkii naga soo gelinaya inaad ka dugtoonaataan ood maanta ogaataan dadkaa aynu dooranay inaynu ku soo saarnay ay noqdeen niman qaran eenay niman qabiil ahayn oo sida social media ka maqlasaan in laga dhigayo dee anagu noo soo baxaya ninkan waxaana taro kale marka taasi inaad waxa aad iska iloodaan ood aragtaan qofkaa soo baxay inuu qaranka usoo baxay oo bulshada oo dhan kii doortay iyo kaan dooranba uu xildhibaan u yahay oo aynu ku ixtiraamno waa khadra aad u mahadsantahay xamse aan iman doonaa ugu dambeyntii fariinta aad u dirso shacabka somaliland waa maxay fariinta aan halkan uga diraya shacabka jamhuuriyadda somaliland waxa weeyaan horta inaan ku hambalyeyno sida quruxda badneyd ay uga qeyb qaateen doorashadaasi iyo dadaalkii faraha badnaa ay bixiyeen marka waxaan leenahay dadaalkii faraha badnaa aynu soo galnay iyo waqtigii aynu soo hornay kumaynan khasaarin si qurux badan baana doorashadaasi inoogu dhacday waxa weeyaan dadkii aynu dooranay waa inaynaan u arag inay yihiin dad inagayna matalo oo reeraa laga bilaabo maanta waa dad xildhibaanaa oo mas-uuliyiin qarada oo xubnaha dhammaan cidda soo baxday iyo ciddii aan soo bixinba iyagaa matala iyagana waxaa laga filayaa oon in bulshadoodii waqtiga faraha badan la usoo hortay ay wax wanaagsan oo ka farxiya ay sameeyaan weliba arrinkaa iminka socda ee axsaabta in si qurux badan loo eego oo doorashadaasi sidii quruxda badnayd maadaama inoogu dhacday in arrin wanaagsan oo farxad leh oo qurux badan oo imagekii uu inoo sameeyey ee wanaagsanaa qeyb weyn iyo magaceennin kor usii qaada uu halkaasi ka soo baxo insha allah aad baad maadsantihiin waxaan u hambalyeynayaa dhow guud ahaan shacabka reer somaliland meel kastay joogaan intii ka qeyb qaadatay codayntii ay u codaynayeen murashaxiintii ay dooranayeen waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkii ugu faraha badnaa kaamaynka ay galeen nabadgelyada ay ilaalinayeen waxaan leeyahay waad gaadheen yoolkiinni waad doorateen murashaxiintiidii matalayey waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa murashaxiinta guuleystay oon leeyahay maanta laga bilaabo waxaad tihiin mas-uuliyiin qaran xilka laydii igmaday ee bahda ku astiro waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii ama murashaxiintii kale guuldaraystay doorashada waayey waxaan leeyahay iskudaygu waa guul waxaad qaadeen ood haysaan dhabadii guusha ha ka niyad jabina sidoo kale shacabka somaliland waxaan ku hambalyeynayaa inaan ku jirno xilligii dhismaha waa dhismuhu wuu adag yahay nin walba waxa looga baahanya muwaadin kasta inuu dhankiisa ka qeyb qaato wadaniyaduna ay shaqayso aad baad mahadsantihin waa tahay aad biyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi falanqaynta ah ee aanu kaga hadlanay doorashooyinkii ka dhacay jamhuuriyadda somaliland 20-kii bisha may 2020 oo guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda somaliland si habsami leh ugu soo dareereen isla markaasna ay uga qeyb qaateen doorashooyinkaasi waxaan aad ugu mahadnaqayaa khadra kaliil oo ah ardaydii xilligii 1980-kii dhagax tuurka dowladdii siyaabla koloor timid iyaduna marti barnaamijka nagu ahayd sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa xamse xaaji maxamed hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda alfa dr cabdixakiin saciid bustaale oo ka mid ah akademiyadda gob oon aad ugu mahadnaqayo waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen aad baad ugu mahadsan tihiin doodaasina sad nagula qeyb qaateenna waqtigiina iyo muxuu ahaa sad nagu timaadeenba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin
dawadayaal intaasii waxaan ku soo gabagabinaynaa barnaamijkaasi falaqaynta ah waxaa ila socodsiinaya anigoo ah khadar maxamed maxamuud khadar quule dhinaca sawirqaadistu waa saaxiibkay cabdi cumar jibriil salsal isku dubaridka dhinaca mixerka iyo qaabaynta iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee codadka mixerka waxaa isku hayay xasan maxamed jaamac banaramac iyo diiriye cali axmed cawaale oo isaguna qayb ka ahaa sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhinaca santaleydka t v-ga sahwada ee qaybta dibadda oo inoo joogay axmed qorshe qaybta localka t v-ga gudaha dalka oo inoo joogay sidiiq ismaaciil guud ahaanba waxaan diga tagana intaan barnaamijkani barnaamij la midna kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.